kulanti wacan wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan ku soo dhawaada warwixii dalka naga soo gaadhay qodobada warkayga caawa ugu doonkarana waxaa ka mid a madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa saaka guddoomiyey munaasabada dabaaldega xuska 40 guuraha qaranka difleega sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa xalay guddoomiyey munaasabada aada u ballaan oo siyaar sare usoo hagaysanba islamarkaasina lagu bartay garoonka guuleed qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa daawadayaal idkula socon doontaan warkeyga caawa xuska munaasibada 40 guurada awgeed madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa dhambaalo hambalyo ah ka helay boqorka dalka sacuudiga boqor salmaan bin cabdicaziis sacuud kaasi u rajeeyey madaxweynaha jamhuuriyadda guul iyo horumar iyo in ummadda aan walaalka nahay ay ku waarto horumar iyo barwaaqo waxa uu mar kale u rajeeyay boqor salmaan bin cabdicaziis xus wacan iyo sanad guuro wanaagsan dhammaan reer jabuuti dhambaalkaasi mid lamid ah madaxweynaha waxa uu ka helay dhexsugaha boqortooyada sacuudiga maxamed bin salmaan dhambaaladaasi oo kale wuxuu sidoo kale ka helay madaxweynaha dalka faransiiska emmanuel macron oo sanad guuro wanaagsan u rajeeyay madaxweynaha jamhuuriyadda iyo dhammaan shacbiga reer jabuuti madaxweynaha jamhuuriyadda dalka faransiiska emmanuel macron ayaa dhambaalkiisa ku xusay in xiriir taariikhiya uu ka dhexeeyo waxaana intaasi ku daray in faransiisku diyaar u yahay si xoojinta xiriirkaasi waxaanu tilmaamay in xiriirkani uu dib usoo noolaaday kadib markii madaxweynaha jamhuuriyadda uu booqasho dhowaanta ku gaaray baaqi kaasi oo qalinka ku duugeen saddex heshiis oo kor u qaadaya xiriirkaasi madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geele ahna madaxa sare ee ciidamada dalka oo dhan ayaa saaka guddoomiye munaasabad u dabaaldega xuska 40 guurada qaranka oo ka qabsoontay goobta defileega ee ku taal degmada balbala munaasabadaasi aadka u qiimaha weyn le wax madaxweynaha u helinaysay marwada koowaad ahna guddoomiyaha ururka qaran ee haweenka jabuuti marwo khadra maxamuud xayd waxaa sidoo kale u joogay ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda mudane cabdulqaadir kaamil maxamed guddoomiyaha golaha baarlamaanka wasiirka gaashaandhigga cali xasan bahdoon taliyaha sare ciidamada qalabka sida jeneraal zakariye sheekh ibraahim faalle intaasi ka badan waxaynoo haya ciise ibraahim si rasmi ah dalkeenna looga dabaaldegay xuska sanad guuraha 40aad ee ka soo wareegtay kolkii uu dalkeennu hantiyey gobonimadii oo ku beegnayd 27-kii bishii juan 1977-kii sida caadada ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida jeneraal zakariye sheekh ibraahim ayaa soo kormeeray cutubyada kala duwan ee ciidamada dalka maanta oo ah 27-ka bisha juan waxay tahay maalin taariikhi ah oo dadweynuhu halmaamin karayn jaranjarooyinkii loo soo galay gobonimo doonka waxay tahay oo kale maalintii aan hantinay cizadii iyo sharaftii ay lahaayeen muwaadiniinta reer jabuuti munaasibada defileega ee saaka ee ah xuska u dabaaldega calanka ee 40 jirsaday ayaa lagu soo gunaanuday defileega ciidamada badbaadada rayidka oo gadaal ay ka dambeeyeen mootooyada ciidamada booliska
madaxweynaha jamhuuriyadda ahna taliyaha ugu sareeya ciidamada qalabka sida isla koolkii uu soo gaaray goobta defiliga lagu mooray Torobora isagoo ay weheliso marwada koowaad ee dalka Marwo Khadra Maxamuud Xayid ayaa waxa si heer sare ku soo dhaweeyay goobtaasi wasiirka gaashaandhiga mudane Cali Xasan Bahadon iyo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida jarnaal Zakariya Sheekh Ibrahim sida caadiyan ba ah sanad waliba waxa munaasibada dabaldega xuska calanka gudoomiye madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti mudane Ismaaciil Umar Geelle sodowinta sikidi madaxweynaha jamhuuriyadda ahna madax sare ee ciidanka dalka madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Umar Geelle ay weheliyeen wasiirka gaashaandhiga mudane Cali Xasan Bahdoon iyo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida jeneraal Zakariya Sheekh Ibrahim ayaa socdaal ku soo maray ku soo gaadhay bixii dhamaan ciidamada kala duwan ee jamhuuriyadda Djibouti ee ku sugan goobtaasi Sheekh Uusmaan ee degmada Walbadeed Fileega lagu mariyay kuwaasi oo ka qayb qaadanayay dabaaldega xagga lugta iyo gaadiidka ee xuska sanad guud afartanaad ee ka soo wareegay xilligii dalkii uu ka qaatay xornimadiisa kumistii sanadkii 1977kii gaar ahaan bishii Juun 2020kii madaxweynaha jamhuuriyadda ahna madax sare ee ciidanka dalka oo saarnaa mid ka mid ah gawaarida ciidamada qalabka sida Djibouti oo ay weheliyeen taliyaha guud iyo wasiirka gaashaandhiga ayaa si dib u joog ah u soo indhindheeyay qaybihii kala duwanaa ciidanka qalabka sida iyo gaadiidka kala duwan goobtaasi ku sugnaa ciidankaasi waxay kala ahaayeen ciidamada jamhuuriga ciidamada ilaalada xeebaha ciidamada militariga iyo ciidamada gendarmeriga iyo waliba ciidamada booliska qaran
سلام مناسبة داسيح وسكا فرتن قرا دلكا وحان تاسي كدي بلوغ قد قريد دبال لغا بدي فيليغ حكا لغتا وحان هورتا بلابي عيدة مدى قلب كسيدة يفون فاركا يحكي ميزيك وقابل السن او ركعي كمون دونغا عيدة كاسي وحان حكي دمان عطبية دا عيدة مدى دلكا ودي فيليغ وبتاسي كمري وحان ركعي تليها دبال لغا سنة كانيوة تليها عيدة مدى بدا اي جبوتي intaasi kadib waxa difliiga maray ciidamada janiibka ah ee dalka ku sugan waxaan hortaba dabaldegay ciidanka faransiiska mareykanka waxa sidoo kale xigay ciidanka talyaaniga iyo japan waxana xusid mudan in jamhuuriyadda jabuuti ay tahay dalka kaliya ee ciidamada japan ay ku sugan yihiin kuwaas oo qayb weyn kaga jira la dagaalanka burcad badeedka ciidamada shiinaha ee Ameerika ayaa sidoo kale difiliga ay kuna qayb ka ahaa isla markaasina maray dabaldeg xagga lugta waxa ugu horeeyay ciidamada u wareenaya ciidamada gendarmeriga oo warkacayo Colonel Maxamed Nuur Aynaan oo ay u horeeyaan haweenku ciidamada ilaalada xeebaha Japan.
ilaalada xeebaha oo ugu horkacayo koon leel waayish Umar Boqor ayaa sidoo kale hedi filiga maray ciidanka ilaalada xeebaha oo waxa xigay ciidamada booliska qaybaha kala duwan oo ay isku jira rag iyo haweenba. si waxa qayb ka ciidamada oo baran ka hortaga halista kay ma karta argixisada xuska afartan gurada waxa sidoo kale u dabaaldegay ciidamada qalabka sida oo ugu horeeyo ay u horeeyaan haweenka taasi oo horkacisay Captain Amina waxaana xigay ciidamada cirka oo qaabilsan sugida amniga dalka xakahooda sidoo kale waxa u dabaaldegay ciidamada badda ugu dambeyn dabaaldegga lugta waxa soo afmeeray ciidamada qalabka sida oo ayagu har iyo habeenba ku hawlan sugida amniga dalka iyo degmada waxaan xusin mudan in ciidamada qalabka sida ay joogan Soomaaliya si ay xasilooni uga keenan dalkaasi
كدب دفيريجا أمد بردجا حق اللقطة عيد مدى ذلك أي سمين وحا كلو حيجي دبردجا حق أموتو يدا أرمان جواردة يجو عيد مدى قلبك أي أود بردجين حسكا أفرتون جوردة علن كينا وحنا أوهري جواردة عيد مدى جمهوردة oo iyagu ku hawlan sugida amaanka xubinaha iyo qoyskiisa oo dhamaan wufud iyo dhamaan wufuda sharafta soo booq iyo dhamaan wufuda iyo sidoo kale waxa ay hawsheedu tahay sugida amaanka naxdooyada waxa sidoo kale xigay gawaariga ciidamada gendarmeriga oo iyagu u kala baxay waaxda qaabilsan sugida amaanka wadada qaran ee koowaad ee isku xidha magaalada xadha iyo degmada galaafi oo ah xuduud dalkeena uu la wadaago Ethiopia waxana ciidamada gendarmerigu ay iyagu ku hawlan yihiin sugida amaanka haddii noqon dalka gudhiisa waxa sidoo kale kadib markii ay ciidamada gendarmerigu mootooyada amba gawaaridoodu ay defileegaasi ay mareen waxa sidoo kale xigay gawaariga ciidamada booliska qaran oo iyagu ku soo bandhigay defileegan xagga baabuurta kuwa qalabaysan oo shabakada ama silig loogu talagalay ku rakibna waxana ay kuwaasi qayb ka yihiin inay wax ka qabtaan rabshadaha iyo banaanbaxyada
كذب دبر دقة قواردة إذا ماذا أبوليس كقرن قيبها كل قديس نيجولها قصاب سنة كهور دقة رفشدها قواردة سي نوحك قبطان رفشدها يمظهر هذا وحاستو كل حجي دبر دقة قواردة إذا ماذا إلى لذا حيبها يجو هري هبين كهولن سجدة أما كحيبها يلا دجالن كبرعد بدتك intaas ka dibna waxa halkaasii marayeego baabuurta gaashaan ee ciidamada qalabka sida oo dabaldeg aad u qurxoon oo ku soo bandhigay kadib xafladaasi dabaldeg ah madaxweynaha jamhuuriyadda iyo masuuliyiinta ku heelisay munaasabadaas waxa ay gaareen guriga umada halkaasii oo taalo ubaxa ay u dhigeen geesiyaashii iyo hareeradii ku shahiiday difaaca qaranka iyo gobnimada waxaan halkaasii loogu maray faatixada munaasabadani waxa iyadoo qayb ka tahay xuska 40 gurada calankeena taasi oo lagu xusayo laguna maamusayo halgankii dheeraa ee loo galay xornimada dalkeena kulkii aan ka xoroonay heeryaha gumeystaha waxana madaxweynaha jamhuuriyadda iyo masuuliyiinta ku weelineeyba ay ubax dhigeen guriga umada taasi oo lagu xusuusanayo halyeeyada naftooda u horay si dalkeena ay uga xoroobaan ugu xoreeyaan cadowga iyo heerihii gumeystaha اللهم اغفر لشهدائنا وشهداء المسلمين والعالمين اللهم وأبدل دارا خيرا من دارهم وأهلا خيرا من أهلهم وزوجا خيرا من زوجهم وأدخلهم الجنة دار السلام الفاتحة لهم
madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geelle ayaa xalay gudoomiyey munaasabadda farxadda badan ee dhaqaajinta xuska gobonimada qaranka oo ku qabsoontay garoonka guuleed ee caasimada. barnaamijkaasi oo si heer sare ah loo soo agaasiimay ayaa waxaa loogu talagalay in dadweynuhu ay si toosa uga qayb galaan xafladda dhaqaajinta rasmiga ee xuska gobonimada oo xalay si heer sare ah looga xusay dalka iyadoo aan ku baagneyd 7-20 juun. madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geelle oo ay weheliso marwada koowaad ee dalka marwo khadra maxamuud xayid koolka ay soo gaadheen garoonka guuleed waa halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda mudane cabdulqaadir kaamil maxamed, gudoomiyaha golaha baarlamaanka mudane maxamed cali xumed, xoghay dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha mudane xasan maxamed kaamil, iyo gudoomiyaha qaranku qaabilsan xafladaha dabaaldega calanka ahna xogayaha guud ee madaxtooyada mudane maxamed cabdulaahi wacays. mas-uuliyiinta dowladda ayaa iyaguna u kala hadhin barnaamijka sida xubnaha xukuumadda, saraakiisha ciidanka iyo mas-uuliyiinta laamaha dowladda. intaasi kadib waxaa goobtaasi istaad guuleed difiliga ku maray qaar ka mid ah shaqaalaha laamaha dowladda oo iyaguna difiligaasi qayb ka ah sida hay-adaha kale ah haweenka ka tirsan UNFD, ADR, ONIAD, EDD iyo qaar kale oo badan. sidoo kale waxaa ka qayb galay difiligaasi bulshada reedka iyo weliba dadka baahida gaarka leh oo iyagu mahadceliyey madaxweynaha jamhuuriyadda iyo marwada koowaad ee dalka taageerada ay la garab joogaan mar waliba. caweyska xalay oo mid qiimo weyn xambaarsana ayaa waxaa lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka. hobollada kala duwan ee dalka iyo fanaaniinta qurba joogta ee dalka iyo kuwa soomaaliya ayaa munaasabadaasi ka tumay heeso, goobaabo iyo dhiirigelin iskugu jira iyo wadanimada iyo wadan jacayl. intaba
وحكم إذا فنان تلا إرتدى وصوت المام يا جوني مدى يدل إن مدى جوب تاسك قاضي برنامج كا لقول دقاج حس كا فرتن سنة جوردة يا وحى قيب كها دفليا مسؤول عليك وصوب بندقين قار كم إذا هيدا دوردة يورض بوشدة يولي بشعبي كردون إذا الكين جوجا وحنا كم إذا السودان مصر إثيوبيا كاميرون سنغال يودم كله ويجونا دور بدي إن أي شيء فعل إنه في فعله عويس كاسيا مناسبة داسي وغيب جلان مدحوينها الجمهورية ده ومن إسماعيل عمر قيلي ومناسبة داسي قطبتك جدي وحاو حس وناكسن يسن نتقوره وناكسن أولاكي لمان شعبك أرير جبوتي مركز يكون دوي مدحوين وحاو سدانة وناكسن وما زدين بسم الله الرحمن الرحيم عوى أهبين وين وي الله وين أبين تاريخي وين أبين كي علم كان لتاقي وين أفرتن سنو أيان كسو وريكتي وحبدا أيان أرقني حنون كي بغل إيا لباتن سنو أو قوميسيا وحقو نقوها يي سلق أها حرق أها دل أها جردل أها انتبا وحا أنو قد كيساني وحاويان إنان ملدينا دلكينا مستقبل كيسا إنان هانتينو إن أن دتك كالي لم يبنغنو أيان أغو قد كيساني أول بأول وحا مدن فاتح هذا اللومر ذاتك وحي كيني على انكاسي انت قدمتي انت قدعوانتي انت كو حول بشي انت داو عيسو وكو نقضي دباتن نولوشي سي وحي وحري اردن ان افاتحينو رحمهم الله وشهداء ويا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين مدحوينها جمهورية مدن إسماعيل عمر قيلي وقف تاسي قهلي وحاو كورمي درين كيسا أفر حدد إحسكا أفر تنقرد على كينا خضر عبد الله يا ناصري هذا الذي مدحوينه مشاهد باتريوت C'est avec un sentiment de joie infinie et d'immense fierté que je prends la parole devant vous pour vous exprimer mes voeux de bonheur et de prospérité à l'occasion du 40e anniversaire de l'indépendance de Djibouti. Dren Mugwenle, o Farhad Weni Huwantahi, Aye Itahi, in Awa, Hortin Nakajidio. تهنيادا يا براراها عن إدير رجاينيو حسكا كوبان ماذا أفرطان سنو قرادة جبوتي أوغيد أفرطان سنو أيا ماان تلغا جوغا مالنتي أينو قوبان ماذا قادرناي أو كوباقنايد تضبيا لباتانك جوا كون ساقال بقول تضبيا تضباتانكي أو لغو دواقي سر رسميا حرن ماذا جبوتي
afartan sano ayaa u dalkeenu u jira oo uu ku taagan yahay dhabada horumarka uu go'aansaday qarankeenu qiimaha badan in uu gaaro iyo ujeedooyinka u cayiman intaba afartan sano ayay ragga iyo haweenka Jabuuti ay ku naaloonayaan si aan kala go' lahayn midaha xornimada ay heleen oo ah xornimo sal u ah xornimo nooc waliba oo madax banaanida qaranku ku jirto iyo talaabo waliba oo hore u socod sida ku dhigan taariikhda qaramada la guumeystay guumeysigu waxa uu uga dhigan yahay karaaho iyo masiibo weyn oo ku habsatay dadweynaha xornimadooda la dhaawacay ama kuwa xilligan ku hoos jira cadaadiska guumeysiga waxay runtii dhaawac weyn ku tahay xornimada dadweynaheena hanashada gobolnimada iyo dowladnimada waxay ahayd mid dib weyn loo soo maray oo adkayd hase yeeshee ka go'naashaha dadkeena adkaysiga dagaalka iyo dhiirranaanta ragga iyo haweenka Jabuuti ay muujiyeen si ay dadkooga u xoreeyaan ayaa suuragelisay in riyadii run u dhowowdo oo aynu xornimo ku helo waayo waxay jeclaayeen si qoto dheer dhulkooga mustaqbalka ubaxa dalka haweenka iyo raggaasi waxay si cad u go'aansadeen in ay ka hoos baxno dulaysiga guumeysiga waxay ayna ka gaabsan oo dib u dhigan in naftooda u huraan si himilada xornimadu u xaqiiqowdo waxay aamineen waxqabad hawlgal nafta oo loo huro si cadaadis loo saaro guumeystaha si xornimadu u dhalato ragga iyo haweenka waxaan u aqoonsanahay kuwa meel sare kaga yaal qarankeena waxay u geeriyoodeen xornimadeena qaar baa ku dhaawacmay oo loo jirdilay qaar kale ku xoolo beelay idil ahaantood waxay yihiin haliyeyadeena shuhadadeena iyo geesiyadeena naftood hurayaasha ah waayo waxay halganka galeen waqti uu dalkeenu ku jiray xaalad degdeg ah oo daran waxayna si hubaalo ugu jiraan xasuusteena iyo quluubteena xilligan oo aynu xusayno gobolnimadeena miyeena la inooga baahnayn in dhiirranaantaasi aan kaga dayano si aynu uga wada shaqeyno adkaynta qaranimadeena hirgelinta higsigeena iyo hore u socodkeena ina madeeya ee taaba galay annaga oo muujinayna mas-uuliyad uu qarankeenu ina saaray oo ah ugu horeyn in aynu ku khasbanahay qof waliba in qaybtiisa uu xambaaro mas-uuliyadda in nawada midaysa ee dhowrista mabaadiida jamhuuriyadeena iyo midaha aynu ka dhaxalay xornimadeena ee xoojinta qaranka iyo kor u qaadida wadajirkeena madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geelle oo khudbadiisa sii watay waxa uu xusuus muujiyay haliyadii door muhiim ah ka galay halgankii calanka marka la yaqaan cabdillaah aussi mes chers compatriotes nous voyons comment dans les moments sombres de notre histoire taariikhda dalkeenu waxayna xusuusinaysaa in qarankeenu uu wajahay jahawareer iyo sodir dad walaala ah hase yeeshee iyada oo bilowgii xornimada ah waxaynu si dhiiranaani ku jirto qarankeenu u kor u qaaday si sarreysa wadajirkeena iyo isku duubnaanteena iyo weliba riyada aasaasayaasha dhismaha dowladnimadeena sidaas darteed maamuus gaar ah iyo qadarin ayay inaga mudan yihiin si gaar ahna madaxweynihii ugu horeeyay ee dalka Alxaaji Xasan Guuleed Abtidoon waxa uu Presidente Guuleed uu xoog saaray dhismaha qaranka iyo dowladnimada xilli xiisad adag ay ka taagnayd gobolka waxa uu door biday adkeynta iyo dhismaha dowladnimada isaga oo ku tilmaaman in uu mideeyay qaranka oo u horseeday wadajir ummada isku duubnaan iyo wax wada qaybsi dhammaan ummada reer Jabuuti iyaga oo wada ah mid qura haliyeyadii qaranka u soo halgamay waxaan halkan ka xusayaa saddex geesi waxaa ka mid ah oo aan xusi karaa Axmed Diini Axmed oo ahaa haliyey iyo geesi dhiiran oo u furfurnaa wada hadal iyo waanwaan isfaham Barkhad Gurad Xamadu waxa uu ahaa haliyey leh maskax xor ah oo aaminay in Jabuuti ka shaqeyn karto isku duubnaanteeda iyo wadajirkeeda iyo midnimadeeda qarannimo Maxamuud Xarbi Faarax taariikhdu marnaba ma ilaawi doonto waxa uu ahaa aabaha xornimada iyo haliyeyga ugu horeeyay ee u shahiiday xornimadeena iyo abaabulaha calanka qiimaha badan waxay door bideen dhammaantood rabitaan qarannimo midnimo iyo dowladnimo waxay baal dahab kaga jiraan qarankeena fariinta iyo dhaxalka ay noo reebeen ayaa waxay tahay in himilada ay xaqiijiyeen in aynu hayno oo aynu xoojino wadajirkeena nabadda isku duubnaanta bulsho iyo adkaynta midnimadeena qarannimo oo sal u ah
مبادئ الجمهورية دينا اينو قد حالي آبياشين قبل نمدا او رنتي دو ايو ديرت او هرومركينا ايادكاين تنباد قليا دا ايا حسولوني دينا او لبادو با هرومركينا او كامارسامين دادك ايشوي دينا ايا وحايا كدهان تهي ودن نمو وحاين وشيغينا اين اينو نحاي امات سمو قوين لي او آمنسن مبادئ استان تا او اقران كينا ايا جمهورية دينا اي اه من نمو سنان ايا نباد waxaynu nahay ummad aan inaba ogolaanayn oo ka soo horjeeda in midnimadeedu uu dhaawac soo gaaro ama sinaanteedu ay burburto ama nabadooda iyo madaxbanaanidooda la wiiqo maalintii ugu horeysay ee jiritaanka qaranimo ee dalkeena ilaa iyo maanta Djibouti waxay wacad ku martay in aynu ogolaanayn wax waliba oo khalkhal gelinaya madaxbanaanideeda annaga oo door bidayna mar waliba wada noolaashaha nabdoon iye isfaham ka dariskeena hase yeeshee marnaba waligeedna ogolaan mayno ama su'aal gelin mayno mabaadiida jamhuuriyadeena si waliba oo la isku keendayo taas waxa ay tahay mabaadiida aynu ku dhisnay dalkeena waynu si wadayna in aynu xoojino si wada jir ah iyo taageerada xogageena military oo meel waliba dal iyo dibad ay joogan ku dhiran adkeynta qaranimadeena saacadu markii ay ku baagnay saqbarkii saacadu markii ku baagnay saqbarkii aan raadhay waxa goobtaasi laga qaaday muusig astaanta calanka kaasiyo calanku si rasmi ah u galay afarta jirkiisii munaasabada calanka waxa sidoo kale xigay damaashad aad u qurux badan oo goobtaasi lagu soo bandhigay
daawadayaal qodobkaasi warkii caawa ku soo afmeerna warkan kulmidaha intaan ku kulmi doono nabadgelyo.